kororka ganacsiga Soomaaliya oo sii baahaya ayaa haddana goobaha loo dalxiis tago waxa ay ganacsatada qaar ay ka hirgeliyaan aragtiyo cusub. Tani waa dooni ka mid ah kuwa badweynta dhexyaal, waxayna u samaysan tahay qaab casri ah iyadoo lagu diyaariyey fadhiyo iyo hanaan dadka lagu martiqaadi karo. 50 qofood ayaa markiiba ku dhex cunteyn karta doonidan oo ah mid ka mid ah dunyaa xeebaha dalka ee aragtida cusub markaa lagu sameeyey. Qoysaska dalxiiska ee ka yimaada dalka dibaddiisa iyo kuwa daljooga ayaa intaba u gaara halkaasi si ay nasiino ugu soo qaataan oo ay carruurtooda ku dalxiisiyaan. Inta aad cuntada cunayso gudaha doonidan waxay awood u leedahay in ay u socdaasho deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo maalmaha dalxiiska dadku ay halkaasi u gaaraan. Cuntooyinka fudud iyo kuwa caadiga ay dadku u isticmaalaan ayaa saddexda waqti laga helaa, waxaana intaa u sii dheer in saacado dheeri oo xilliga habeenkii ay doonidaasi shaqayso xilli murqumaal gaaraya ilaa iyo 8 qof ku dhowaad ay ka shaqeeyaan doonidan oo shaqo abuur u noqotay qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa la kulmay qaar ka mid a ehelada halkaasi ama qoysaska waqhtiga ku qaadanayay oo ka warbixinaya dareenkooda iyo sida ay waqhtiga halkaasi ugu qaadanayaan. Badda gudaheedaa ku jiraa oo ku faraxsanaa maanta oo jimcata ayoo mul faraxta anigi iyo maamo Maryan habariirtee macaan ilmaheyga maasha allah Dar es Salaam aan kasoo dalxiisnay maasha allah meeshaan aan kusoo dalxiisnay aanu ku faraxsannahay waddanka Soomaaliyana aada u wanaagsannahay maasha allah meeshaana ku qaxweysanaynaa maanta aniyo caruurteeda iyo maamo Maryan oo habariirtay aan jeclaah Dar es Salaam ila degan maasha allah. Badda doonteedan ku dhex jiraa waa doon fiican oo raaxo leh. Waxaan rajaynaynaa dadka dibadda naga jiraan inay mar dalxiis u yimaadeen waddanka ay doontaan raacaan ilaa meel kasta iyo Jannaan magaciisa sheeg war sheekh ilaa jasiira lagu soo wareejiyo. halkan hadda waa mashaan fadhan waa qaxweystay macmacaanaan cunay waxaan ku mahadcelayaa wiilkayga Cabdiqaadir Jinni iyo wixii la shaqeeyo staafkiisa ah aad u mahadsan yihiin idinkoo wariyaal aad baa mahadsan tihiin. Kororka ganacsiga ee Soomaaliya iyo dalxiiska ayaa waxa uu yahay midka ugu badan ee xeebtani ka jira waa liide, waxaana isugu yimaada dad isugu jira caruur yaryar, dad waaweyn, kuwa ka nasanaya shaqada iyo goobaha caafimaadka, kuwa ka nasanaya goobaha shaqo, iyo qaar dibadda ka yimid oo ku dalxiisaya xeebta ku dhirirsan degmada Cabdilcasiis ee Liido. Xasan Salaad Xasanlaki, Dalsan TV, Muqdisho.